magaalada dhuusa mareebe ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa mar kale marti gelinaysa shir muhiim ah ummadda soomaaliyeed iyo marxaladan doorasho oo uu ku jira dalkeennu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray galabta, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusa mareeb ku soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ah inuu halkan uga qayb galo shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, isla markaana ay ansixiyeen golayaasha baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo safarka ra-iisul wasaaraha ku weheliyey ayaa ka warbixiyay ahmiyadda safarka iyo waxa laga filan karo shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Samareeb. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta soo gaaray magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mid a waxa ay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne qoorqoor iyo golihiisa wasiirada xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka galmudug. Waan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayno. Waxaan joognaa hadda magaalada Samareeb, waxaana shirka furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Samareeb.